wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xaalad deganaasho uu ku jiro saakay kadib markii saddexdii cishe ee la soo dhaafay weerar aad u kulul ku dhex maray ciidamada dowladda, kuwa galmudug, iyo sidoo kale ururka Ahlu Sunna, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaaray boqolaal, soo kala gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamay. Hayeeshee, qaar ka mid ah dadka degmada ku haray ayaa waxay sheegeen in mararka qaar ay maqlayaan rasaas goosgoosa oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, walow aysan jirin rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Hayeeshee, ay tilmaameen in haatan xaaladu ay tahay mid degan, walow aan la qiyaasi karin in ay ku sii socon doonto degenaanshaha maadaama labada ciidan ay ishor fadhiyaan. Ciidamada dowladda, kuwa galmudug, iyo sidoo kale ururka Ahlu Sunna ayaa saddexdii cishe ee la soo dhaafay weerar aad u qaraar ku dhex maray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah degmadaasi ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka, hase ahaatee qaybo kale ay ku sugan yihiin ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah saacadihii la soo dhaafay geesay degmada Gurceel, kuwaasoo dagaal la geli doona ururka Al-Shabaab. Abdulqaadir Maxamed, wararka SBTV Muqdisho.